أعلن سيدي ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنوغو عصوبتاي مع السند soo dhawaada warka duurnimada aan sida media fadlan aadan ugu cusubtaa subscribe salka meel ka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa duurnimada jimcaha xodoba xasaasi ay ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah Kenya oo diiday inay qaabisho wafdi uu farmaajo u diray dalkaasi Kenya sidoo kale dawladda Mareykanka oo dalbatay in la soo gudbiyo magacyada diidan doorashada si cunaqabteen loo saaro madaxweynaha oo waqtiga ka dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo ayaa wali ka qoosan inuu kursiga isku sii dhajiyo isaga oo ku jira isku daygii ugu dambeeyay oo ku doonayo in uu ku nagaado kursiga ama dib loo soo doorto ayaa waxa uu magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya u diray wafdi kuwaasi oo qorshahoodu ahaa in ay dawladda Kenya ku soo qanciyaan in heshiis cusub lala galo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo guddiga oo isugu jira qaar laga soo diray magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan la taliyaha arrimaha siyaasadda Cabdi Cali Raage wasiiru dawladda xafiiska ra'iisul wasaaraha Abshir waxaa isaga magaalada Nairobi kaga biiray qareenka Soomaaliya ee Kenya Axmed Aadan Axmed Dheere farmaajo ayaa doonaya in uu u ballan qaado dawladda Kenya in uu u saxiixi doono wax kasta oo ay ugu baahan tahay Soomaaliya haddii ay qayb ka noqoto qorshaha uu ku doonayo in uu xukunka ku sii nagaado taas oo macnaheedu tahay in uu diyaar u yahay in heshiis uu ka galo dacwadda badda iyo arrimaha qaadka dawladda Kenya ayaa gabi ahaanba diiday in ay qaabisho kooxda uu farmaajo soo dirsaday kooxdaasi ayaa ku dhex meereysanaya magaalada Nairobi dhexdeeda iyaga oo wada lacag la doonayo in lagu laaluusho sirdoonka iyo wasiirada dalkaasi Kenya si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ayaa iminka doonaya in dalkaasi Kenya cilaaqaadka mar haddii uu soo laabtay in ay ku taageeraan sidii uu kursiga u sii joogi lahaa wax walbana uu u sameeyo laakiin Kenya ayaa fahamsan inuu mar dambe soo laaban doonin madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo dhinaca kale safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa sheegay in dowladdiisa ay ugu yeertay magaalada Washington si uu warbixin uga siiyo xaaladda Soomaaliya gaar ahaan doorashooyinka Yamamoto ayaa hadalkaani ka sheegay kulankii ay beesha caalamka la yeesheen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxuuna sheegay inuu si qoto dheer uga warrami doono xaaladda cakiran iyo ismari waaga weli ka taagan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dowladdiisa u bandhigi doono magacyada siyaasiyiinta Soomaali ee diidan doorashada ama ka cagajiidaya in doorasho dalka ay ka dhacdo danjiraha Mareykanka ayaa sidoo kale ugu baaqay hoggaamiyaasha Soomaalida in aysan ku mashquulin siyaasadda islamarkaasina ay eegayaan badbaadada dalka iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee weli ka socda gudaha dalka Soomaaliya Mareykanka wuxuu weli wadaa howlgallada military ee wadajirka ahi ee uu ku taageerayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya talaadadii lasoo dhaafay askari ayaa nooga dhintay gudaha Soomaaliya Soomaalidu waa in ay wajahda Al-Shabaab oo aysan ku mashquulin meelo kale ayuu yiri Soomaaliya ayaa ku jirta marxalad kala guur ah oo daba dheeraatay waxaana haatan dib u bilowday wada hadallo loogu gogol xaarayo sidii loo qaban lahaa doorasho loo wada dhan yahay isla markaasina lagu qanacsan yahay si kastaba ha ahaatee Donald Yamamoto ayaa waxa uu sheegay in uu gudbin doono magacyada ka cagajiidaya in doorasho dalka ay ka dhacdo isla markaasina Mareykanka ama aqalka cad tilaabo cad ay ka qaadi doonaan shakhsiyaadka diidan dalka in ay doorasho ka dhacdo dhinaca kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir oo ay goobjoog ka ahaayeen ku-xigeenada gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka shirkani ayaa looga hadlay dardargelinta howlaha nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho maadaama la guda galay xilli roobaadkii isla markaasina maalmo ay naga xigaan maalinta ciidda soo fur sidoo kale shirka ayaa looga hadlay sare u qaadista dakhliga dowladda hoose ee xamar guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa faray mas-uuliyiinta kale ee degmooyinka gobolka Banaadir in ay dardar geliyaan howlaha bilicda magaalada Muqdisho maadaama la guda galay xilli roobaadyo shirka toddobaadlaha ah ee maamulka gobolka Banaadir oo toddobaadkiiba mar la qabto ayaa waxaa diiradda lagu saaraa howlaha kala duwan ee horyaala maamulka gobolka Banaadir iyada oo warbixino laga dhagaysto guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah farmaajo oo ongolaaday in kiiska badda lagu dhameeyo wadahadal kadib markii dowladdaasi qadar ay heshiisiisay uhuru kenyatta iyo farmaajo tuhun weyn ayaa soo baxaya sida ay ila wareedu lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta qaar dowladda qatar ayaa ka dhex sameysay heshiis dib loogu soo celinayo xiriirka diblomaasi ee kenya iyo soomaaliya taasoo uu ogolaaday madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo heshiiska ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah in dowladda qatar ay garwadeen ka noqoto kiiska badda isla markaasina lagu dhameeyo wadahadal dhex mara labadaasi dal heshiiska ayaa lagu wadaa in lagu saxiixo magaalada dooxa bisha may ee 2018-deeda amiirka qatar ayaa ka noqon
نقونا يا قروذين هشيس كلابدا دل وحانا لغو صحيحي دونا حفلد وين او سو قبان قابي دونا امير كدل كاسي قدر شرعيا ما دام او قدم اذي مدحليت كيسا محمد عبدالله فرماجو بشي فبرايو سيديد ديدي ما صحيحي كرا هشيس نوعان اهي وسؤال اي داد بدين اسوي ديني يان بلسا وحا دورينا وهشيس كاسي او صحيحو فرماجو هلك او قدم بين دونا سيكس دباها اهاتي حوغيه او قدم بيا يا شيغيا ان فرماجو يا اهورو كينياتي اذي دونان دل كاسي قدر اسلامر كاسينا هلك heshiis lagu soo saxiixi doono si kastaba ha ahaatee lama oga madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo in uu wada hadal ka gali doono arrimaha badda maadaama dawladda qadar ay wadato farmaaji fahad yasiin hasa ahaatee lama oga wixii dhici doono 28 bishan aynu ku jirna emay dhinaca kale amirka qadar oo war ka soo saaray heshiiskii dhaxmaray dawladda Soomaaliya iyo Kenya amirka dawladda qadar sheekh tamim al-hamad ayaa soo saaray qoraal uu ku soo dhaweynayo dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee dawladda Soomaaliya iyo Kenya kaas goona ku dhawaad lixdi bilood ee u dambeeyay amerika ayaa sheegay in koankii lagu soo celiyay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo ahaa mid geesinimo leh isagoo labada dal u rajeeyay inay hadda kadib ka wada shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo iyo madaxweyne Kenyatta oo go'aansaday inay dib u soo celiyaan xiriirkoodii diblomaasi waana tallaabo wanaagsan oo geesinimo leh waxaan u rajeynayaa labada dal ee diriska ahi inay amniga iyo xasiloonida waarto waxaan xaqiijinayaa in qadar weligeed sii wadi doonto ku dadaalka wanaagga iyo nabadda ayuu amir sheekh tamim ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah twitterka ergaga ay dawladda qadar u soo dirtay soomaaliya dr mudlakh ayaa kulamadii uu la qaatay madaxda dawladda kadib waxa uu maalin ka hortagay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta buga Twitterka ee madaxtooyada Kenya ayaa la soo dhigay sawirro muujinaya in amirka qadar uu booqday Kenya uuna la kulmay madaxweynaha Uhuru Kenyatta soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo horay ugu guul dareystay urur goboleedka ay ka wada tirsan yihiin ee igad ayaa hadda sida muuqata waxaa ku guuleystay dawladda qadar 15kii bishii December ee sanadkii hore 2020ka ayay ahayd markii dawladda Soomaaliya ay si caro leh u joojisay cilaaqaadkii kala dhexeeyay Kenya waxaana dhammaan diblomaasiyiinta reer Kenya lagu amray inay Soomaaliya uga soo baxaan 7 cisha halka diblomaasiyiinta Soomaaliya ka jooga Nairobi xilligaasi lagu wargeliyay in ay si degdeg ah ugu soo noqdaan dalka gudihiisa labada hoggaamiye ee Soomaaliya iyo Kenya wixii intaasii ka dambeeyay ma yeelan kulamo fool ka fool ah markii laga reebo heshiis ay Soomaaliya codsatay ee ka dhacay Djibouti kaas oo igad ay ku guul dareysatay inay arrintaasii khilaafka xaliso dhinaca kale dawladda Kenya ayaa uga mahadcelisay dawladda qadar dadaalka ay u gashay in xiriirka labada dal dib u soo laabto wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya waxay qiraysaa taageerada joogtada ah ee ay ka heshay beesha caalamka gaar ahaan dawladda qadar dadaalada lagu doonayo in lagu hagaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu yiri warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya isla markaasina waxay ka hadashay in xiriirkii Kenya iyo Soomaaliya dib loo soo celiyay dawladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday wax yar kadib markii madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta wuxuu ka helay dhanbaal amiirka Altani oo loo sii mariyay ergegiisa gaarka ah Mudlakh bin Majid si kastaba ha ahaatee dawladda Kenya ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay in xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya dib loo soo celiyay dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.